بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنا تو عنا ونكسن صاحب بيال ملك سو ادكتان يو سول بالنوم مخلصان حد كسر بيتان برامج كان برنامج تضبط كان اي وربعين تسيتي قضى بضها اني كو سو قد بندون ادير بقدرنا وحقيق كان قنا يا قدي قيمته او حين ساري فزدرا ودي سلاها كي قبل كجدو او بلابي كل ما كلا دوبن او القادن يا مدحت الدوله بلد جبلان كنا وجهان اسلا غربهري waa inuu ku soo gudbin doonaa barnaamijkeena waxa kala maqla doontaan isla maamulka gobolka gudo oo ka hor yimid gudigaas la magacaabay isla markaana sheegay in aysan ka shaqeynayn doorasho inay ka dhacdo gudaha degmada Garbahaare oo ah xarunta labaad ee Jubaland. Barnaamijkeena ayaa ku weynaa oo bandhigga todobaadkan waxa kala maqla doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen oo todobaadkan magaalada Baydhabo kula kulmay wakhti ka socday qaramada midoobay. waana ku waynaa barnaamijka qodobada kale aad maqli doontaan waxa qayb ka noqonaya amniga gaalkacyo oo amarro laga soo saaray xilli halkaas ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku waynaa ku soo dhawaada warkii oo intaas ka sii dhig. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan. ra'iisul wasaaraha boodiisa lahaakiye Maxamed Xuseen Roble ayaa dhawaan guddi uu markaasi gudoomiyuhu uga dhigay xubin ka tirsan xafiiskiisa waxa uu u magacaabay qiimeynta magaalada labaad ee lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee maamulka Jubaland, waxaana uu isagu ku amray inay iyagu ku shaqeeyaan indhaynta iyo gurgelinta xaaladda in doorasho lagu qaban karo magaalada Garbahaare iyo sidoo kale iyo in kale. halka waxa ay gaareen magaalada Kismaayo oo xarunka maalgaar u ah dowlad goboleedkaas Jubaland, iyagoo weliba ku wajahan halkaasi. inta ay ku sugan yihiin Kismaayo waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ku sarreysa maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Badoole. durbadiiba waxaa ka soo baxay dhinaca iyo sidoo kale in laga hor yimaado session eeg doonaay gudoomiyaha guddigaas oo isagu kulan ku qabtay ama shir jireed ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in arinta ay halkaas u tageen ay tahay indhaynta iyo gurgelinta xaaladda in doorasho lagu qaban karo magaalada labaad ee maamulka Jubaland ee Garbahaare. waxaana uu tilmaamay in arinta ay iyagu halkaas u gaareen ay tahay kaliya inay bulshadu u shaqeeyaan oo ay tahay in doorasho ay ku qaban karaan iyo in kale magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka gudo. wareegtada lagu magacaabay guddigan saddex shaqo ayaa u ahaa waajibaadkiisa. waajibaadka koowaad waxa waa inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. insha allahu tacaala dadka Soomaaliyeed markaan howshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. inta ka horeyso howsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. wixii meel ka sareeyo kulmana hal mar lama soo dayn doono. waxaan ka hadli doonaa kaliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqonno muxuu ahaa mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. markaas ayaynu waxay go'aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu howshiisa soo dhamaado. sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kale to aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaare, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta oo qiimeyn doona xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta oo qiimeyn doona siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabka iyo waxyaalihii looga baahnaa doorashada lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ee ka qabaan. dhinaca kalena waxaa warkaas ka hor yimid oo weliba guddigaas ka hor yimid xilli ay iyagu ku wajahan yihiin Garbahaare maamulka gobolka gudo. gudoomiyaha gobolka gudo Axmed Boole Gareed ayaa warbaahinta shir jireed oo uu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in guddigaasi si cadaalad ah aanan loo magacaabin, ka sokow haddana aysan doonayn inay ka shaqeeyaan in Garbahaare doorasho ay ka dhacdo iyo in kale. gudoomiyaha oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowr ah kaga hadlay ayaa tilmaamay ra'iisul wasaaraha faray sababta halkaasi uu guddo ugu magacaabay Baraawe oo afarteeda gees
xaaladda amni ee san ahayn mid sugan ayaa doorasho lagu qabtay sida uu sheegay gudoomiyuhu dhinaca kale waxa uu tilmaamay in beledweyne waxa guddi ah aanan loo dirin gaalkacyo isla sidaas oo kale isla boosaasana sidaas oo kale wax guddi ah looma dirin waxaana uu tilmaamay sababaha xilligan guddi loogu magacaabay magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo dhinaca kalena xarunta labaad ama deegaan doorashada labaad ee maamulka jubbaland arrimahaasi kuwa kale oo dhan ah ayuu ka hadlay cumar farey waxa cumar dhigay waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay doorashada in dib loo dhigo inuu rabo oo doorashada la saseejiyo oo doorashada la iska daba wareejiyo qodobka kale wuxuu u socdo waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin wanaagna ka jirin wixii aad soo sheegtay oo adiga aad miyidiiha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo yidhaahdo wixii aad ra-iisul wasaarow soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan meeshaasna meel wax lagu qaban karo maa waxa weeye marka nin sidaas ah oo intaasoo dhibaato leh oo doorku ku leeyahay aanna aqoonin waxa uu ka socdo aanna aqoonin oo aadan beledweyne u dirin oo aadan gaalkacyo u dirin oo aadan u dirin baraaw oo aadan baydhabo u dirin waa maxay sababta annagaad noogu soo dirayso waa arrinta ilaa hadda aan isweydiinayno ra-iisul wasaare arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha annagana nin cadow ah oo reer gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto annaga raalli kama nihin raalli kama nihin ma rabno waxa weeye nin ilaahay kuma qaadatay xaalkiisa ilaahay ogyahay weeye waxaan rabaa cumar farey cumar dhegay wixii uu la yimaado oo garbaharay kala yimaado oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer garbahaare waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo ra-iisul wasaare inaan ognahay ogow inaan ognahay ogow ra-iisul wasaare inuu rabo ninkaas inuu doorashadii saseejiyo doorashadii iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku ogtahay yaad annaga cumar noo soo magacowday cumar marka doorkiisa door aan naqaano ma waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo ama fidnada annaga aan tuunsannahay cumar dhegay keeno mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uulka ah ogaada beesha caalamka ogaada danayayaasha doorashada ogow ra-iisul wasaarow wax allaale wuxuu la yimaado oo labadaas qodob ah oo aan ognahay inuu fidnawale yahay inuu doorashada dabadaabyeynhayo inuu rabay inuu garbahare waxaysan lahayn ka soo gudbiyo adigoo og baad u magacaw adoo yaqaanaad u magacaw waxa uu kuu keenhayana wax iyagaa uu galbeed markan ahaan eegno wafdi ka socda qaramada midoobey ayaa waxaa halkaasi ay kulamo kala duwan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed loftagreen kulankan ayaa ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda koonfur galbeed iyadoona wafdiga qaramada midoobey ka socday ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobey marwaaniinta kiiki gabeho iyo sidoo kale xubno iyada la socday waxaa sidaasi oo kale kulanka inta uu socday oo labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo dhowraha oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee halkaasi ku dhuftay oo uu ka dalbaday cabdicasiis in ay gargaar degdeg ah qaramada midoobey u samayso gaar ahaana hay-adaha ka jooga gudaha soomaaliya ee gargaarka ku shaqada leh dhinaca doorashooyinka waxaa lagu amray amaba ee la faray dhammaanba ee laamaha ku shaqada leh arrimaha doorashadu in ay si degdeg ah ee markaas usoo dhammaystiraan xildhibaanada ku harsan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay isla sidaas oo kale kulanka waxaa lagu gurafeeyey arrimaha amniga maadaama deegaanada koonfur galbeed qaarkood ay kala xiran yihiin halka kuwa kale iyagana ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeedna ay ka dhacaan mararka qaar falal lidi ku ah ammaanka marka uu kulanka soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed waxaana uu faahfaahiyey kulankan iyo sidoo kale waxyaaha kale ee diiradda lagu saaray iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay
arrimaha abaaraha oo saameeyay Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan u geysan lahaayeen qaramada midoobay iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoog la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaac xooggan ee ka socda magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, iyadoo dad badan ay kasoo barakacayaan saa ogsoonnahay magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaaday wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya, iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, iyadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd. Midda kale waxaa laga hadlay amniga iyo sida culayska ugu jira amniga, khaasatan xilliyadan ay doorashada socdaan iyo wixii laga qaban lahaa. Shirkaas guul ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala maalmaha soo socda in wax badan laga qaban doono arrimahaas, khaasatan arrimaha abaaraha iyo xaaladda cakiran oo ka socota Dinsoor, si wax loo qaban lahaa. Aad u mahadsantiin. Salaam. Baakin ay ku kala nafisaan diyaaradaha kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa todobaadkan waxaa laga dhagax dhigay halkaasi. Waxaa dhagaxdhigan sameeyey wasiirka dulista wada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee maamulka gobolku iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaa dhagaxdhiga kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dulista wada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo labadooduba tilmaamay muhiimadda ay leedahay halkan, iyagana dhinaca kale sheegay inay mas-uuliyadda iska saari doonaan dhismaha baakinkan si ay iyagu u helaan amaba uga baxaan diyaaradaha xiriiridaha markaasi ay galaan markay kasoo degan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacan ku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee, waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kale ee gedisan eraboorka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada lokalka ah iyo kuwa dalka jooga ajaanibta ah halkan u haysta ruqsadda ayaa la kaasho doonaa wixiinaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagaxdhigii muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarigjarkii inaan isugu nimaado iyadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Maanta waad ogtoontiin bilihii lasoo dhaafay eraboorkan iyo mushkilada iyo saan ugu dadaalayna in sidii loo heli lahaa baarkin. Waa laga yaa dhowr maalmood ka hor inaan meeshan meel xaqxaqoon lahayn temporary laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khusiisay oo dhan aan isula joogno, maasha allah waxaan dhagax dhignay baarkinkii ahaa permanentiga oo eraboorku yeelan lahaa. Ku meel gaar iyo waxbaan aan ahayn permanentiga ahaa oo eraboorku uu yeelan lahaa haddii ilaa yiraahda rabno dhismihiisu rumaantay, sidaas loo dhagaxdhigay inuu u bilowdo. Waan rajaynaynaa inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaabaa dadku hadda waxay ku noqdeen boorin bay ku noqdeen sidii baarkingi looga hadlayay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Marka tan waxa weeye waa saad isula u jeedaan maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adihii kala duwanaa oo khusiisay oo wada socda, marka inay haddii ilaaha yidhaahdo inay noqon lahayd inay noqoto markii ugu dambeysay oo eraboorka uu yeesho baarkin ama meel space baawurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta eraboor caalamiya wuxuu leeyahay. Marka gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Insha allahu tacaala waxaan eraboorku aad ogsoon tahay waxa weye magaalada Muqdisho gudoomiyaha ka tahay wejigiisa iyo bilicdiisa ugu muhiimsanayd weye. Marka dadku meeshay imaanayeen oo arkayeen weye, marka waxaa loo baahan yahay haddii ilaaha yidhaahdo inaan bilicdaas iyo wanaaggaas looga baahayay inuu eraboorku ismaayo iyo warar kale oo ku saabsan dhinaca iyo sidoo kale Puntland aan eegi doonaaya saaxiibeed markana Galmudug. Magaalada Gaalkacyo waa magaalada labaad ee deegaan doorashada maamulka Galmudug, waxaana lagu qabanayaa kuraasta qaar ka mid ah doorashadoodu waxaa toddobaadka soo aadan la filayay in si toosa ay uga bilaabato, iyadoona weliba halka ciidamada ku sugan la farayn gebi ahaanood ay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee magaalada. Gudoomiyaha gobolka Mudug
oo isagu markaas shir jaraa'id kaga qayb galay ama kulan kaga qayb galay magaalada ee Gaalkacyo ee xarunta gobolka Murug ayaa tilmaamay in arrinta ku aadan amradaas ay dhamaanba isla qaateen laamaha amaanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Murug waxaana uu tilmaamay isla markaana uu faray dhamaanba inay iyagu ka shaqeeyaan sidii ay u xasilin lahaayeen una sugi lahaayeen sugidda guud ama amniga guud ee doorashooyinka maamulkaasi galmudug gaar ahaan Gaalkacyo ka dhacaya caawimintaas qodobka koowaad waxaa laga mamnuucay hubka gobolka degmada Gaalkacyo inaan qofna ku dhex wadan karin laamaha amniga ka shaqeynaya aan ahayn ciddii ku waatana tilaabo sharci ku waafaqsan laga qaadi doono nambarka labaad waxaa la mamnuucay beensalka iyo baabuurta wadooyinka laamiga iyo jidadka la dhiganayo ciddii lagu arkana ayadana waxay laga qaadi doonaa tilaabo sharci ah nambarka saddexaad waxaa la farayaa dhammaan hoteelada mulkiilayaasha iskale inay u fududeeyaan waa qodobkan u fududeeyaan ciidamada ka shaqeynaya waa inay iska soo diiwaangeliyaan dadka degani si loo hubiyo amniga hoteelka iyo amniga deegaankaba nambarka afraad waxaa musharaxiinta la farayaa iyo ergooyinkaba inay iska soo diiwaangeliyaan saldhigga iyo xarunta nabad sugidda si loo hubiyo amnigooda meesha ay degan yihiin soo diiwaangeliyaan guriga ay degan yihiin ay soo sheegaan waa yimaadaas laamaha amniga iyo booliiska nambarka shanaad waa in baabuurta xamuulka ee deegaanka soo gelaysa gobolka ama degmada soo gelaysa waxaa loo cayimay nuuc kastoo ay tahayba meelo cayiman ee laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmadu cayimeen waa inay tagaan aysan meel walba geli karin dhiganna karin nambarka lixaad waxaa la mamnuucay in baabuurtu aysan soo gelin magaalada Gaalkacyo 12 makhribna wixii ka dambeeya dhammaan qodobadaas waxaan filaynaa inay ayagoo soo bixi doonaan qoraal ah qof walbana uu ku dhaqmi doono laga bilaabo saacadda aan taagannahana howlgalkeeda la bilaabi doono waxaan u mahadcelinayaa saxaafadda taliyaha qaybta booliiska taliyaha nabadsugidda taliyaha CID-da taliyaha turubataaniyada xeerlaaliyaha guddoomiyaha degmada isuduwaha ama agaasimaha wasaaradda amniga taliya qayb ku-xigeenka dhammaan shaqadii aan qabannay ee aan leenahay way fulaysaa annagana waxaan rabnaa awaamiirta aan bixinay dabagalkeeda iyo hubinteeda laamaha amniga ee ka shaqeynaya gobolka Midugna runtii waxaan leeyahay shaqadaa qabateen isla wararka dhinaca iyo sidoo kale galmudug arrintaas kaga baxnan Puntland ayar markaan eegi doonaa iyagana waxaa dhowaan beelaha ku dagaalamay deegaanada Sankajabi iyo Saaxmeegaag iyagu loo qabtay kulan ay ku heshiinayeen iyagoo waliba wejiga koowaad ee shirka qodobo markaas la hor dhigay labada beeleedba ay wada qaateen waxaana socda shir lagu dhameystirayo heshiiskaas iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan waxaana gogoshan dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cali Cusmaan Karaash gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa kulankan ka qayb galay waxaana uu tilmaamay in xilligan dagaal uusan xal ahayn beelahana looga baahan yahay inay dhaqangeliyaan heshiisyadii ay isla qaateen cidna markaasi aysan ka bixin arrimahaasi kuwa kale oo dhowr ah ayuu ku hadlay xilli uu ka qayb galay wejiga labaad ee shirka nabadeynta beelaha Saaxmeegaag iyo sidoo kale Sankajabi ee ku xigto dowladda Puntland ee ku xigto guddiga halkan fadhiya ee maanta inoo suurta geliyay inaan shirkan u qabsoomo iyo cid kasta oo garab ku siisay oo ciidanka dowladda Puntland uu ka mid yahay oo beelaha labada dhinac ee ixtiraamay shirkii hore ee ka dhacay had wanaag oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu gogosha dhigay oo halkaas lagu saxiixay in nabad la isla qaato inta laga gaarayo xal waara aad baan ugu mahadnaqayaa beelaha ruuxda sidii ay u ixtiraameen go'aanka isaga ahaa iyo shirki har wanaag oo maanta halkan isoo gaarsiiyey intaa kadib walaalayaal waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu qalbigeenna geliyo wacdigii ay culimmadii halkan soo istaagtay inoo soo jeediyeen waxaan kaloo ilaahay ka baryaynaa in waanadii ay waxgaradka oo isimada ugu horreeyaan iyo madaxda dowladdu halkan idinka soo jeediyeen inuu ilaahay subxaana wa tacaala inugu anfaco waxaan kaloo ilaahay ka baryaynaa inuu ducadii halkan laga jeediyey oo laynoogu duceeyey in sulaxa iyo khayrka aan maanta ka shaqaynayno ilaahay unagu guuleeyo iyadana inuu ilaahay subxaana wa tacaala noo qaado oo maalintan qiimaha badan inoo aqbalo ayaan rabbi ka rajaynaynaa waxaan rabnaa walaalayaal
مانت اللي بدي رف باتهين جرات كان لقبا صادق بشير جرات حلبانكا إن يدينا نغن رج رجس كصورين أيه نغتان ده حل دون أيه وسلح يا خير كشقين أيه واتهين ده مانت أقون صدي وحش شلي دعين خلد هاين مانت حل دون أيه تيم بن إلهي كرجيننا إذن كنا دوننا ولا ليالو وح أنت عدير وحدوك تهين داد بعد انتي داد بعد او عمي دغالة بربوري وحدكو دير ريسان او دول دولة كانوا قوغلانان جيري ونا جيري دونا الى قيامة إذن كاكو نول وحلوغو تلقلي إنا إصلاح ينبت قليو يو براري يو برواغ او نولاتان إنا اسكول اسكو ديشان او ديكو دادسان إنا هانتوكو بربوريسان إنا إله يوغد ايراتان لأيدين كوما أبورين وحن دونينا إنا تقرطان حالك وحوية إنا نلقرطان نبت قليد إنا دونتان إذن كو حالك إنا رادسان وحن رجينينا عاقلين باتهين دادك دادك أقوانا كسنا إلا صوصاري أو رير والبيسك صوهر مريين أيان رجينينا وحي كبلابان إسا حالكو ماها قد جينا كبلابطو إذن كيدا كبلابان إسا وحن ربنا وحي شالي دعي إنا تخلدوا قونسنتهين waxaan rabnaa wixii aad ku bedeli lahaydeen oo xal iyo nabadgelyo ah inay labadiina daraf idin ka timaado ma rabo inaan warka si badiyo wa iska waano uun aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaya wax qabiil dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibyal gudaanintaas ayaan jecelahay inaan ku hakiyo barnaamijka bandhigga toddobaadka aniga Cumar Guuxa ayaa alaab soo saaray barnaamijka halkan idin kala socodsiiya inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idin leeyahay isma dhaafna waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya